داود يا البرنامج كو هالكاس ينقص السعونة يا وبرنامج كي نقول تلاقي لي مناسبة إيدا مركلة عو قيب تلامانها أيا نديكو سو رسيلة يا دين غي كله شعب كده البرنامج هذا ويجوعن أنا نقول كم إذا هاي أدي أد أكرم يسم سب شرف أدي أد بنديس ودوين يا هنكون فرح السنة هاي سيدين إنه كلنا برامج نوعنا كلا كل سمسم سكمل عسبينه برامج شو هري بارك رام هري أيام صوت السمعيني وأنا صحفية وين أروق عدايا وأنا فنانة أدية دعون معان مسرحيات في عنا لا وأنا عاوز سود وين يو حكلي أكرم وكسود أستان برامج الناس بدي إيدا عاوة قيبت موسيقى وحيوك الحرام تاي أكرم ويري عاوة قيبت عيدة داوضا ياشاني قال لو ذاقية أديد بنكوسو دوينيا دوان أهد بان بلشيد وسلامة يا عيد مبارك بان لي هاي أقاسمها أستان تيفي أهد بان سلامة يا بان لي واي سمسم بانو سو دي بدونا وحن كلها كوسو دو مناسبة إيدة كل هذا الكودي بماية وكودي ويفاطمة een waqti badan bad ka maqnaayd aad masraxa een ma akram ba haga ka fariisim say adiga iska nisanay wallahi faadumo inina waa nin een maxay day hawshiisu ka fariisiso midna waa mid waqti uu ka fariisiyo baan oran karaa een dadkuna ma wada laalaan badanka oo caafimaad kala mooda hayo kulli xanuun baa i hakiyay alxamdulillaah hadda waan ka fiicanahay waan ka hor taaganahay ciid wanaagsan baan leeyahay bulshada iyohun ene dhamaan astaan cable en didibeega oo dhan aad baan salaamayaa way hay en intii aad ka maqnaayd asxaabtaada aad wax la wadaagi jirtay en caawa maxaad leedahay waxaan leeyahay way kan way en bal halkaas uun baan nolosha qoysku ma dib ugu yara laabanayaa sumanaagsan en wax caqabada ma leeso ma aha in media haya la isku wado en nolosha qoyska horta en ma sha Allah waa horta su'aal aad u qiimo badan ayu baahiyin dad badan oo lamaanayaal oo ku jira bulshada ama social media ku jira inay ka faa'iideystaan een dad badan ay jeclaayeen fursadan aan caawa haysan inay haystaan oo qudhooda ka hadlaan een marka anaga uma talana maadaama annay lamaanayaasha qoysas kale een waxa leenahay wax dhibaato ay leedahay ma jirto adiyad badan mahadsan tahay een intaaynaan heesta quruxda badan ee daawadayaasha aad la wadaagaysan munaasabada ciidda awgeed aynaan gelin een waan iska sii yara wada sheekaysanayna ee kulli madash way furan tahay akram baan maleenaya xaq hadalka isku ma fiicna kulli qofka muusiga haduu bartana uu hadal yareeya aad iyo aad waxa la yiraahdaa qolada een kamaradaha ama farsamada edit-ka noqdaan een iyo qolada muusiga ba laftirkoodu ha ha hadalka isku ma wanaagsan laakiin ta isaga fanka u dheero een bal waan ku soo dhaweynaya een hal su'aal baan doonayaa inaan ku weydiiyo dadka inta ugu badan miidiyaha ee jooga waxay raahdaan laba qof oo yaani caana nolosha qoyska inay wada wadaan miidiyihiina ku wada jiraan yaani wax fiican ma aha ama kulli dadku wax badan bay ka wada aaminsan adu caawa bal maxaad ku dar lahayd waxba kama jiraan bal leeyahay waxa soo aad iyo aad nolosha iska qurux badan tahay haye nolosha waa in la wadoodo adiyad abwaanka abdirahmaan qorane caawa barnaamijkan guud ahaan adiga iyo isaga iska kaashatay sida ay sheegteen bilowgiiba een aad iyo aad baynu u xuseynaa abwaanada da'da yarna ween soo dhaweeneena garab siinaya dhalinyarada ama se barbaarta haatan jicil inay fanka een iyo bulshada ba aad iyo aad u soo gudbiyaan heesaha badankooda oo dhan caawa isaga sameeyay een isku soo wada duubo gidigoodna adiga tumay een caawa heestiban idigu soo dhaweynaya waa mahadsantihiin waxaan idin leeyahay heestaasi munaasabada ii daa ugu tala galeen lamaanuhu idin la wadaagaan daawasho wanaagsan حق وحوي قبضنا عيو
عاشقين، وا حصلونا بحنان عاشقين.